galmudug maxamed cabdikaari iyo wasiiradiisa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno galmudug caasimadda dhuusamareeb oo loo ballansanaa 15 Agoosto shirkii dhuusamareeb ee saddexaad la isugu imaanayay muddadiisana ay ahayd maanta sharafay noo tahay runtii saa ogtihiin dadka soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan waxa ay fiirinayaan maanta rajada la leeyahay iyo horusocodka iyo maxay ahayd isfahanka siyaasadeed iyo go-aanka qaadashada doorashada soomaaliya maanta waxay tahay waa meesha laga sugayay dhuusamareeb waxaana rajaynaynaa in uu noqdo wixii ay dadka ka aaminsanaayeen dadka soomaaliyeed oo na sugaya shacabka iyo siyaasiyiintaba inay ka soo baxaan waa nimid shirkii baan u nimid waa aniga naftarkayga sharafay ii tahay inaan ahaan noqdo ninka ugu horreeyey oo ugu soo hormaray markhaatiha ii ahaata soomaali ilaahayna markhaatiha iga ahaado inaan ballanta 15-kii lagu ballamay aan fuliyey oo aysan igu baaqanin maadaama aan ahaa dadkii yidhi 15-kii la isku yimaado madaxda kale ee soomaaliyeed ee qaybta ka ah shirkan ayagana inay waqtiga ilaaliyaan sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadaan waxa ay soomaali naga filayso oo adduunka uu naga filayana aan maxay ahayd gaarno yaan rajaynaynaa dadka reer galmudugna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadaalka ay suubiyeen insha allahu tacaala waxay u noqon doontaa taariikh wax lagu farxo inay ka soo baxaan dhuusamareeb oo la yidhaaho go-aankan siyaasiga ahee maanta soomaali ay doorashada ku gelayso wuxuu ka soo baxay dhuusamareeb wuxuu ka soo baxay galmudug tii aan filaynaa insha allahu dadkana waa ku mahadsan yihiin aad iyo aada u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badnayd waa dhownahay jazaakum allahu khayr